agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Cabdirashiid Ciidiid Yaasiin ayaa si rasmi ah u shaaciyay tartanka orodada 10 kilometir oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa maalinta Jimcaha. Tartankani oo ay maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland waxa fulinaya xilalka ciyaaraha fudud ee Soomaaliland, waxaana ka qayb gali doona cid kasta oo xiiseynaysa in ay ka qayb gasho. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Cabdirashiid Ciidiid Yaasiin ayaa u mahadnaqay ciyaaryahan Axmed Maxamed oo ah orodyahan ku nool waddanka Mareykanka iyo dhalinyarada dalba fuud oo dhammaantood gacan ka geystay dhinaca abaalmarinta tartankani. Waxaanu halkan ka shaacinaynaa in magaalada Hargeysa lagu qaban doono orod 10 kilomitir ah maalinta Jimcaha ah ee nagu soo beegan oo ku beegan 10ka bisha May. Orodkaas oo dhici doona galabnimada, laga soo bilaabi doono galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hiddadhowr halka ku beegan, laguna dhammayn doono diyaaradda. Bulshada reer Soomaaliland waxaa lagu baaqaynaa orodyahanada iyo inta kale ee ordi kartaba inay orodka ka soo qayb galaan. Orodkaasi waa mid loogu diyaarinayo orodyahanada in ay isu diyaariyaan orodka 28-ka bisha Juun dhici doona ee magaciisu yahay Hargeysa International Half Marathon. 28-ka Juun buu dhici doona. Waxaa kasoo qayb gali doona dalal badan oo Afrika ah, ay ka mid yihiin Cameroon iyo Angola, Ethiopia, Djibouti iyo Bahrain. Insha Allah, guul baan u rajaynaynaa. Orodka waxaa maalgeliyay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waa cashuurta muwaadiniinta ama miisaaniyadda xukuumadda. Waxaa fulin doona xidhiirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliland. Waxaa kaloo iyaguna gacan ka geysanaya orodka oo abaalmarinta gacan ka geysan doona orodyahan Soomaaliyeed oo ku nool dalka Mareykanka, Axmed Maxamed, iyo urur la yiraahdo Dalbi Fuud oo iyaguna gacan ka geysan doona abaalmarinada. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo jecel inay gacan ka geysato horumarinta ciyaaraha, iyadoo ay aasaas u tahay ama sees u tahay horumarinta ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu iyo xidhiidhadeeda kala duwan iyadoo kaashanaysa. Orodku waxa uu ka mid yahay arrimaha ay hibada u leeyihiin reer Soomaaliland, islamarkaana guulo waaweyn laga keeni karo. Waa arrin ku xidhan hal qof oo keliya, markaa kaasi waxa uu keeni karaa in uu magac weyn dalkana u soo hooyo, isaguna uu guul weyn ka gaadho orodada, islamarkaana heer caalam u ordo. Taa annaga oo ka duuleyna waxaanu xoogga saaraynaa dhinaca ciyaaraha fudud inaanu dhiirigelinta ama mudnaanta ugu weynaanu siino wasaarad ahaan, si loo helo orodyahanno magaca Soomaaliland meel fog gaadhsiiya. Sidoo kale waxay arrintaasi qayb weyn ka noqonaysaa ictiraafraadinta Soomaaliland oo ah sport diplomacy, in ciyaaruhu garoomo waaweyn ama meelo caalamka ah ay magaca Soomaaliland gaarsiiyaan. Waayo waxay noognahay in bulshada ku xidhan ciyaaruhu ay ka badan yihiin bulshooyinka kale, markaa magaceena meel wanaagsan ay gaarsiin karaan. Arrimahaas oo dhan ayaanu dhiirigelinaynaa. Waa siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee nagu hogaaminaya wasiir Cabdirasaaq Muuse Faarax. Waa qorshaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waa barnaamijka xisbiga kulmiye ee aanu xukuumad ahaan ku shaqeyno, islamarkaana aanu hirgelino. Guul baan u rajaynayaa dhammaan orodyahanada ordaya. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda Soomaaliland, waxaan u mahad celinayaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo bilayska oo maalinta shaqada nala qaban doona. Waxa aan kula dardaarmayaa dadweynuhu inay u dhugunuglaadaan, islamarkaana ay dhiirigeliyaan orodyahanada maalinta ordaya. Guul baan u rajaynayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliland. Waxaa ka qayb gali doona orodyahanno gobollada ka yimid iyo kuwa Hargeysa ku noolba, kuwa hore u diiwaan gashan ee caanka ahaa, iyo kuwa kale oo cusub oo iminka doonaya inay orodka galaan, iyo kuwa caafimaad ahaan u ordayaba. Qofku waxaa muhiim ah inuu orodka halka laga bilaabo kasoo bilaabo, islamarkaana dhammeeyo. Waxaan iyagana qayb weyn ka qaadan doona wasaaradda caafimaadka oo nagala qayb qaadan doonta muddada la ordayo inay
دادكا أرديا وحيابها كوي مادا إيقعان نغسيان حقا عافماتكا سيدو كلاوو حالكا سيكاها اللي قدوميها عيارها فضد إيه سمالان محمد حسن نغيي واحا اونا كور ديرادي مهيمد أوليهي تارتان كاني رنتي واحا انو هالكان ماانتاكا حريرهان رنتي ان دادكا كلاس عسيني نهداد وينهي إيه سمالان رنتي كو حرنا بيجكا حريركا عيارها فضد اما ترتمادا حريركا عيارها فضلنيو in tartankii 10 km ee Hargeysa runtii aanu qaban doono 10 bisha ee horodihanada isdiwaan galiyay oo reer iyagu isdiwaan galiyay dadka kale ka qayb galay iyagana waxaan ka soo qayb galaa oo idin furayay waxaan la socodsiinay aanu horodihanada anigu in tartankii maalintii aanu astaynay ee beejkan ku faahfaahinay ka wasaaradda iyo ka xidhiirkaba inuu dhacayo bib number skin in laga qaadan doono maalinta khamiista xafiiska xireerka ciyaaraha fudud ee Hargeysa ee ku yaala hotel duugula dabadiisa ee soo diyaariyaan bibka lamarada iyo runtii ay soo doontaan orodkuna waqtigiisa uu noogu dhici doona jimcaha insha Allah gali ka dambe waxaan runtii u mahadcelinaynaa oo cid kasto naga qayb qaadatay orodkaasi inuu runtii dhaco ka xiriir ahaan oo ugu horeeyso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxa kale oo aan mahadcelinayaa walaalkay orodyahan Axmed Maxamed oo jooga dalka Mareykanka oo runtii isaguna jecel inuu orodyahanada dhiri geliyo oo runtii lacagta abaalmarinta qayb weyn runtii isagu ka ama bixiyay inta ugu badan sidoo kale waxa ayuuna ka qayb qaadanayaa dhalinyaro runtii abka food dalba food leeyahay dalba food oo app isticmaala kuwaas oo iyaguna saddexda kaalmood ugu horeeyay iyaguna wax ka geysan doona waan uga mahadcelinaynaa gacanta ay runtii iyaguna geysanayaan cid kasto orodada Soomaaliland taageeraysa ama ay u noqonayso magaranaysa sponsor ama maalgeliyana waan soo dhaweynaynaa oo waxaan leenahay waxay ku doodaan muxuu ahaayaa shirkadaha waaweyn ee dalku iyo ganacsataduba arintani waa arin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weyn runtii magaciisa iyo ictiraafnaadintiisaba waxa weyn ka taraysa ka xidhiir ahaan orodyahanada jamhuuriyadda Soomaaliland ee anagu runtii aanu gacanta ku haynaa waxa ka qayb galan tartamada caalamiga oo ka dhaca dalalka Djibouti Angola waxa runtii iyaduna runtii ay tagi doonaan dalka Cameroon arimaha si waa arimo runtii aanu ka shaqeynay ka xiriir ahaan